gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye mudane axmed cabdidheere oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ayaa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay joojiyaan waxyaabaha xanafta leh doorashooyinka idgolyaasha deegaanka iyo wakiilada ee nagu soo food kale dib u dhigi karaya dalkeenna iyo geeska inagu xeeran maanta hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay xanuunkaba haddaynu nahay reer somaliland waxaynu gelaynaa muddo dhowr kontaneeyo cisho ah kadib 28 May iyo inoogu astiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka dhammaan shacabka reer somaliland musharaxiinta saddexda xisbi ka sharaxan xisbiyada qaranka dhammaanteen waxaa muhiim ah iyadoo waxaasoo dhimi jiraan oo dalkeenna u wanaagsan inay doorashadaas u dhacdo sidii aynu dhinacyada isaga taagi lahayn hadallada xanafta leh wixii qalalaase keenaya wixii nabadgelyo darre keenaya sidii ay doorashadii noogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waan u soo jeedinayaa haddaanu nahay xisbiga kulmiye dhinaca ayaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xisbiyada kale oo aflagaadaa ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xisbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay intaba dalkeenna waxa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaas inoogu dhacdo aada iyo aada waxaan ugu rajo weynahay inuu qof waliba halkiisa uu iska taagi doono siduu nabadgelyada u ilaaliyo geesta kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada ayaa kulmiye waxa uu ka hadlay ansixintii xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland ansixiyeen xeerka ururada siyaasadda oo wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha sharci dejinta jamhuuriyadda soomaaliland waa hay-ad madax bannaan oo waa hay-addii shuruucda soo dejinaysay shuruucaha ay soo dejiyeen qodobkan aad weydiisay haddaan dib ugu noqdo waa go-aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaalay bay ka mid tahay xusbi ahaan waxyaaba badan oonu ku diidannahay sharciga way jirtaa laakiin ma odhanayno sharci ma laha iyo ma laha waa dariiqi bay maraysaa wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira dariiqi bay maraysaa dariiqaasaa lagu saxayaa final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa intaana waxaa loogu talagalay wixii qalad ee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay in lagu saxo dariiqa guurtiday soo maraysaa madaxweynaha ay u tegaysaa markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka sidiisana waa lagu ansixin karaa marka uma aragno wax dhibaata dhinaca kale mar ay warbaahinta ay wax ka weydiisay adhiga musharaxiinta ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ayaa waxa yidhi la xidhay musharaxiin rag u sharaxan musharaxiin inaad ku darto xisbiga kulmiyana waa laga xidhay ma aha xisbiyada mucaaradka ma aha waa xisbiyada oo dhan qofkii ay hay-adaha nabadgelyadu anigu hay-adda nabadgelyada ma daba galo waxba umaanu gudbin haddaanu xisbiga kulmiyanahay waxa weeyaan waa hay-adaha nabadgelyada iyo musharaxiinta ayaa isdacweeyey musharaxiinta wada sharaxan oo laba isku meel ka soo wada jeeda baa isdacweynaya qofkii lagu helo shahaadadiisii oo aan ahayn shahaadadiisii oo aan sax ahayn qofkii lagu arko dembi horuu galay shuruuday lahayd oo ay commissionku u dejeenayeen baarlamaankuna soo jeediyeen qofkii waxaa lagu xidho hay-adan hay-adaha ku shaqalayn hay-adaha la weydiiyo waxay ku xidheen bay tahay xisbiga kulmiye tiraba saddex baa ka xidhan oo lagu xidhay markii aan nidhi maxaa lagu xidhay ninkaa musharaxa ah waxaa lagu xidhay shahaadad aanu lahayn buu sitaa ma odhan kartid waa dee yacnii oo forgeriya baa lagu xidhay annagu maanu odhan maxaa loo xidhay de hay-adihii lahaabaa marka qofku dembi wuu geli karaa hay-adahanaas hay-aduna way soo xidhi karaa waxaynu u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno oo aynaan odhanin xusbiga anigu waxaan u ashkateeyo ma garanayo nin xusbiga wadani ka sharaxa ama xisbiga ucod ka sharaxan waxaan u ashkateeyo oo aan u yidhaahdo ninkaas ha la soo xidho madaxweynahana inay gaadho maaha madaxweynaha dabadda ka riixaya la yidhaahdo madaxweynuhu qarankao dhan buu u sarreeyaa oo u dhexeeyaa
ودني يو كلمية يو أعد لبضبا مركا سد هذا حسبي وأعد نوي كحريين قرار أنا نوي نجح حريين ومرأي ما يملا ودني كمان مقالة مركا دوا لما حرك راء أدو مشرح يجد مشرته قف كستو ودم بلغو هلا دوا الحرية وقدم بين وحي وشعبي غرير سومال لان يوم ودى إسلام كبو كوان بلي يعي رشدة بشا براكيسون الربضان وحويا ربضان كريم بشي ربضان وينو بلابنتي إلهي بركده دهي نسيو دمان ومدس مسلم كا دمان شعب كرهير سومال لان وحن كوان بليين يا بشا ربضان إلهي خير كده دهي نسيو حنونة ده جرا الكوفيد 19 إلهي سخ خفيف صن عينو دافيو أبارها بشا بركده ده إلهي هينو غن حريستو دمان شعب كرهير سومال لان ومد مسلمين كا ربضان تار ربضان تيدا إن إلهي خير نقو قرسيو برواقو إلهي روب كاينو شبو عبارة بان باجرا إلهي عبارة هاي نقصو قبوشيو أيو نو إدي سننا دمان تيني نو دعاي سنو ربضان كريم أيان دين لاي دمان تين وانا ندوكو وانا نو وحلسكو هم باليهيو بش ربضان إلا دعاي ستو انتا بشي ربضان دعا ديدا إن إلهي حنوك أين دافيو إنو قصو دعية دمانتين تاسوح ويان بشي ربضان إن قضب كلا أيام كدريا أو آه هذل أو هذل أو هذل أو كو هذل بشي أوردن تدبا دولار أو كليا هذا با سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو واتلسوم